أفر يتبانكي أكتوبر سندكي لبضو كنتو دبي يتبانكي ماانتو أو كالي قرح كدا عاي سوق يو إزغويس إسوغو جري أو لوغو مقعدرو الزوبي أو آد أو مشغول بدنا أيا وحا كودين تاي قرح هاسي وين وغيران شان بقول أو قف سيدا أي خلقاسي دولد دا سوماليا شاكتاي حالكا داد كورو دافية تدو بقولنا أي كودا وعمينا غاري وين أو حمول آه أيا لغو سور راي والحو قرحا تنكي سونا عسلا أو كحين أي نفتي هاليجي ayaa la labbeeg saday isgoyska soobe ee kilometer 5 ee magaalada Muqdisho xilligaas uu isgoysku ahaa mid aad u mashquul badan jugta qarax weyn ayaa laga maqlay xilligaasi qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho dadka ku nool magaalada waxa ay u ahayd maalin ka duwan maalmaha kale maalinkaasi waxana isqabsaday magaalada uuro xinjiro iyo dhig ka dhashay qaraxa lagu laayay maatadii ku sugnayd isgoyska soobe dawladda Soomaaliya ayaa xilligaasi waxa ay ku eedeysay qaraxaasi al-shabaab inkastoo ay beeniyeen al-shabaab xilligaasi muddo 3 sano ku dhow ayaa laga joogaa maalintii uu dhacay qaraxii weynaa ee soobe oo ahayd 14ka Oktoobar maanta oo kale iyadoona ay maanta isku soo bax weyn isgoyskaasi ka dhigeen ehelada dadkii ku dhintay kubii ku waxyeey loobay madax culumo iyo dad kale aad u fara badan isku soo baxan oo ay ugu baroordiiqayeen dibna ugu xasuusanayeen masiibadii halkaasi ka dhacday ayaa waxa qudbado dib u milicsi ku ahayd wixii meesha ka dhacay ay jeediyeen dad kala duwan waxa laga yaabaa in qisooyinka iyo baaxadda dhibaatada meesha ka dhacday aad ka maqashaan dad kala duwan haba ugu horeysa warbaahinta ama ay ka mid yihiin kubi ka badbaaday qaraxa iyo kubi eheladooda ay ku baxeen balse waxa xusid mudan in gudoomiyihii magaalada Muqdisho maamulayay sanadkii uu qaraxa dhacayay bartamaha isgo iska ka dhisay taalo loogu magac daray isgoyska soobe oo ilaa xilligan halkaasii ka taagan isla markaana astaan u noqotay qaraxaasi soobe oo ay bulshadu ku xasuustaan ayaan maxamed ayaa maanta ka sheegtay isku soo bixi laga dhigay isgoyska soobe in ay aad u daayir tahay ayna ahayd ardayad qaraxa ka hore balse uu qaraxa soobe ku kalifay in ay askariyad noqoto mid kamida odayaashi ay caruurtiisa ku laameen qaraxaasi ayaa isna si qiiro leh uga hadlay dhacdadaasi ada weeyo gudaha iyo dibadda oo midowdo waxaan ka caseynayaa dadkii inta lagu xasuuqaya waxa suuqan ku dhintay baalimada ayaa ka caseynayaa waxaan u mahadnaqayaa dowlad Soomaaliyeed oo gacan libaax ka qaadatay dadkaasina ay uuriso ay u kaalmayso ay dadkii ka tageen waxaan kale u mahadnaqayaa maamulka gobolka Banaadir oo hadda cusub oo shaqeynaya iyo kii horeba waxaan idin ka codsanayaa dadkii meesha isugu yimid inay cadowga dhagaalqabaha loo midoodo oo iska kaashado gacmaha loo isqabsado oo geed marasagaxdarma insha allah ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish isagoo wakiil ka ahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya qudbad u jeediyay dadweynihii maanta isugu soo baxay isgoyska soobe ee magaalada Muqdisho walaalayaal maantay waa maalin qalbigeena xusuus gaar ah oo aan wanaagsanayn ku reebtay maalintaas inaynaan si fudud u ilaabin ayaa loola jeedaa
maanta inaan isugu nimaado fagaaraha hadda aan taaganahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halkan idinkaga caddeeyo fariin, aan idin soo gudbiyo fariin madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa xasan cali khayre ay ii soo dhiibeen waxay tahay naga gaarsiiya shacabka gobolka banaadir ee samirka badan ee dulqaadka badan inay ku habboonayd maantay inaan kala soo qayb galno munaasabadda an taariikhiga ah oo ka turjunta dadkaani ma ilaabo cidda wax yeesha. Maalintan iyada ah maalintan 14 Oktoobar ee wixii aad ogeydeen ay ka dhaceen goobtan maxaa laga bartay inaan isku duubmi karno halkudhigeenu muxuu yahay ma ilmayno ee waan arsanaa. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.